dhegaystayaal oo kusoo dhawaada soomaali swis iyo barnaamijyo dhammaystiran dhugasho iyo egmal ahoo dhalanteedaan ahayn oo dhaqankama habaabee hagaag loo dhammaystiray. halgamo xidhiirsan haleeyo naftooda hibeeyo iyo ummad heelan ayaa kalifay in 1960-kii soomaalidu jamhuuriyad yeelato. hadalkii waxaa weeye guntiisi bishaa kowdeeda julaay kowdeeda inaynu dowlad ahaano si aynu weeladii soomaaliya israaci karno ayuu guntiisi noqday julaay. maalintaa julaay baynu weeladii soomaaliya israacayna. ilaahay waxay nagula qabtay. maxamed xaaji ibraahim cegaala berigaasi waraysi uu siiyey laanta afada soomaaliga. allah naxariiste cabdillaahi suldaantii macadeh oo ka gabiyey habeenkii calanka la saaray magaalada Hargeysa. markii dalka soomaaliya xornimada qaatay 1960-kii wuxuu islamarkiiba yeeshay madaxtooye cusub, waxaana madaxweyne loo doortay allah u naxariistay madaxweynihii ugu horreeyey soomaaliya yeelato aadan cabdulla cusmaan, wuxuuna ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee afrikaan ah ee xilka kusoo fula doorasho islamarkaana uga dega si nabadgelyo ah doorasho kale. tani waxay ahayd bilowgii taariikhda cusub ee dalkani uu yeelanayo. xornimadii oo la qaatay siyaasad ahaan waxay ahayd qodob, laakiin dhaqankii iyo gacantii qarsooneed ee gumaysigu waxay ahaayeen qodobo kale oo aan laga xoroobin. balse intii aanan u gudbin dhinaca horumarinta dalka iyo wixii u qabsoomay dowladdii, aan isweydiino taariikhdeenna iyo heerarkii iyo halgankii dheeraa ee soomaalidu u soo gashay inay ka xorowdo quwadihii waaweynaa ee gumaysiga. iswaaeel waxaa la aasaasay sanadku markii uu ahaa 1943-kii, waxaana lagu aasaasay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. May 1943-kii ayay 13 dhalinyaro ah aasaaseen SYL, iyagoo halgan laba geesood ahaa dagaal hubaysan iyo mid siyaasadeed intaba isku waday muddo 17 sano ah. soomaalidii talyaanigu xukumayay iyo tii ingiriisku xukumayay waxay isu tageen oo ay midoobeen bishii juulaay kowdeedii sanadkii 1960-kii. bandhigyada dhigashada sooyaalka waa tii 26-kii bishii juuniyo kowdii juulaay ee jeertaga aynu kaga soo warrannay hareerkii xornimada, meertooyinkii, heerarkii iyo salaamadii kala duwanaa ee soomaalidu ka soo martay xornimada iyo qaadashadii. And I refuse to give the Somali government any weapons. waxaa ila noqotay in Soomaaliya aan loogu ogolaanin inay ku guuleysato doonisteeda ah inay qabsato dhul Ethiopia ay leedahay. waxaan markaasi diiday in dowladda Soomaalida aan siiyo waxba. It was the only operation we conducted in full agreement with the Soviets. Fidel Castro waxa uu yidhi waxa uu howlgalkaasi militari ee aan wada galay ahaa ka keliya ee annaga oo si buuxooda isugu waafaqsan aan wada galay dalkii midowga Soofiyeedka la oran jiray. ma jirin wax iskaashi oo sidaas oo kala oo na dhex maray annaga iyo midowga Soofiyeedka oo ka dhacay xataa marka la eego waddamada la yidhahdo Latin America. The Cuban troops in Ethiopia played a very important role. waxa uu yidhi ciidamada kuubaanku door aad muhiima u ah ayaa dagaalka ay ka ciyaareen. Itoobiyaanku keligood may samayn kareen maamulka dagaal ee lagu burburiyay ciidamadii Soomaalida muddo sidaasi u kooban, xataa gacanta aanu siinaynay haddii lagu daro markaasi. annagu military ahaan waxaanu dhexdayada ka fikirnay in aanu qabsano Soomaaliya, laakiin dowladda midooda Soofiyeedka sax ayay ku ahayd inaanay taano fasaxin. kooladaa markaan u tagnay Mangisto waxaa laga madaxweynow waxaa tiri waxaanu nahay dad qowl leh, anaguna waxaanu qowl leh, kama baxna qowlka iyaga.
qaab waxba iska bedelay maya buu yidhi waxaa la idhi halganka iyagii aad ballan ku qaadeen waxba iska bedelay maya buu yidhi wogtiin halgankiina waanu taageersana faan buu noola dhaqaaqay oge dhaqaale ah lacag markaa ay 300,000 oo bir na wuu noo ogolaaday waxoogay shidaalana waa noo ogolaaday wax iyagii baanu qaadanay wixii kale urso kale waa ursanay marka de sidiba horta sida lagu galay ee noqotay farsamada lagu galay saas ah kaasi waxa waa axmed maxamuud maxamed siilaan oo ahaa gudoomiyihii snm ta mahama aan wiilaawi yunus ujeedi waa mingiste ha wuxuu na yiri anigu hadaan itoobiyaan mahay waxaan ku maamaara shabeel dabada lama qabto haddaa qabatana laba sii daayo suuqa ku cunaya marka hadaanagu waxaa u leeyahay maamaras iyo dhaqankaasi ogaada roob farad iyo muxuu ahaa gulad bin cudayd oo laba taajira oo waxooda daafaxaya miya anagu xaliil u ahanayna oo beenta adigaan baan dhigayna yala ma yeelayna waa yar in aad ula yaabtaan maagar maxaa waay waa laydinku shubay waa laydinku shubay waa laydinku shubay waa laydinku shubay weligiina laydinkama shubin ana haddaa idinku shubay wallaahi anaa idiin fiixan iyo billaah waa kitaab kaamila wallaahi nasiixana idina waxay idinku shubeen waa beento qaraaba idinlama ahayn beshiina dan kama lahayn waddankiina dan kama lahayn sharafkiina dan kama lahayn ummadnimadiina dan kama lahayn inaad xifataan iyo xoroomidna iyo umraad kama lahayn dantooday wataan ujeedadeedu waxa weeye istiqraar baan weligana ahaanayna waalayaal haddaan nahay ururan xaqu birirka ah waxaanu soo halganay oo aan ula dagaalannay fayskiidii iyo cabka maxamed siyaad hogaaminahayay iyo xuluufadiisii waxaad ogtihiin waddanka kan 21 sano ayaa waxaa xukumaayay nin dictatora markuu tegana ay ku dhaceen khayaanadiisi waxaan ahaan jiray beermaan ahaan jiray wax islaamka iyo iyaga isugu jira oo baaba ma jiro 100 jeer hadday ku dhawaaqaan islaam wax isugu jira maba jiraan wa min annaasi man yaquulu aamannaa billaahi wabilyowmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin laakiin uurka mu'miniinka haddana dadka noocaas asal bay muslim ahaan jireen ama magacooda waxaa la yidhahdaa maxamed cabdullaahi cumar ali yuusuf magiciisiina magac muslima ummadiiba yaaban xataa gaaladiiba yaaban dadkii caamada ahaa caamadii caadiga ahayd ayaa yaaban dan gaar ahaaneed oo dar ilaahay ah ayaa soo baxday maana waxaa wey qofkii asagaa raba xagga shalaygu la aadayaa xagga ilaahaybuu la aadayaa xagga diintuu la aadayaa xagga daa'ifada ictisaam la leeyahay in badan baan carabkeenna ka dhownay khaasatan laakiin ma keenayso ilaahay diintiisa markay dhaawacaan daa'ifadaasi waxay gelisay dhallinyarada muslimiinta ah jihaad bay gelisay maalinka itixaad baa loo yaqaan wiilashii yaryaraa ay gacanta ku qabteen daayarta maskaxdii waxaad moodaa wixii ilaahay u sameeyey waxaad moodaa dan laga bixiyey wax kale lagu rakibay wuxuu ku soo gelayaa isagooba ma waalan yahay waalid ma ogola culimo waaweyn ma ogola ummadda xaggeeda ma ogola intaanoo kale wuxuu diyaar u yahay inuu isku qarxiyo masjidkaasi ummaddaa tukatay oo muslimiinta ah wuxuu ka raadinayaa isaguna inuu qarxo jannada saa ku galo intaasa qarxiyo dhallinyarada yaan beel lagu daldalay dhallinyarada yaan taariikhda si qalada loogu sheegay war waaqica iyo taariikhda si fiican u akhriya wadaad keligiis meel iska ordayaa ma jiro oo aan ummad wadan ma jiro ma jiro afar walaaloo xer ah oo meel joogta ma jirto adduunka ka laga sheegay baa liya caruur badan dhashay wiilal ah ayaa wiilashii sidii la rabay noqon waaye markaasay tiri baa la yidhi tib dhalay oo mooye dhalay oo sii muuqdo dhalay oo soo muuqdo dhalay oo madalooti dhalay gabla wiilo lagu falay baana dalka soomaaliyeed wuxuu ku yaalaa goob istaraatiiji ah kaabigana ku haya surunka baabul mandab ee isku xira badweynta hindiya iyo badda cas waana meel muhiim u ah isu socodka caalamka oo ay weligeed isha ku hayeen quwadihii adduunku dalka soomaaliyeed halka uu ku yaallo waxay ahmiyad weyn u leedahay isku socodka marinka suweys bariga dhexe iyo bariga fog
qarnigii 19aad sanadkii 1800 iyo 60kii ilaa 1897kii waxaan halka Soomaalida iyo gobolka uu ku yaalaba oo noqday mid loo galo tartankii xagga gumaysiga. xilligaasi wadamada u tartamayay inay gumaystaan gobolkaasi waxaa ahaa Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Masar iyo Ethiopia. haddaba sanadku markuu ahaa 1899kii ayaa Faransiiska qunsul u fadhiyay magaalada Cadan uu ogolaansho uga helay afarta magaalada Ubax in Faransiisku uu yimaado. saddex sano kadibna Faransiisku waxa uu canfarta uu ka iibsaday Ubax, kadibna calankii Faransiiska ayaa halkaasi laga taagay. hase ahaatee Faransiisku waxa inuu ka faa'iidaysto uu bilaabay 19 sanadood kadib markii la furay Suez Kanaalka. dhinaca kale Talyaaniga ayaa isna bilaabay sidii uu meel uga heli lahaa gobolka Badda Cas, waxaana wasiirka arrimaha dabadda ee Talyaaniga wakhtigaasi oo lahaa uu awood u siiyey baadari hore u fadhiyi jiray dalka Ethiopia in Talyaaniga meel uga helo halkaasi. 1896kii ayaa uu helay magaalada Layda Casab. sanadkii ka dambeeyeyna shirkad Talyaaniga oo ku howlanayd wixii maraya Suez Kanaalka oo ku socda India ayaa Talyaaniga Casab uga iibisay afarta, sida taariikhdu ay qorayso. haddaba Talyaanigu markii uu sugay in Eritrea ay mustaamaradu noqoto waxa uu bilaabay inuu ku durko dhinaca Abasiini amaba Ethiopia. 1898kii bishii February qunsul Talyaaniga ka fadhiyay Zanzibar oo la oran jiray Vincenzo Filonardi iyo suldaankii Hobyo Cali Yuusuf ayaa heshiis galay. suldaanku waxa uu ku wareejiyay Talyaaniga magaalooyinka Baraawo, Marka, Muqdisho, Warshiikh, Mudashan iyo 20 sanadood isaga oo kaga kireeyay 160,000 sanadkiiba waa lacagta liiraha. sanadka dhammaadkiisina shirkada Talyaanigu lahaa oo la oran jiray Imperia Bridge East Africa ayaa kasii kireeyay Talyaaniga xeebaha Banaadir oo uu markii hore Cali Yuusuf ka kiraystay suldaankii Zanzibar. taasi waxa ay baraarujisay Ingiriiska oo fadhiya Cadan oo ciidamada ka fadhiya halkaas hilib kuga iman jiray xeebta Soomaalida. Ingiriisku waxa ay doonayeen in wadan kale oo awood leh aanu qabsan xeebaha Soomaalida, gaar ahaanna waxa isha ay ku hayeen waa ilaalinaya Faransiiska oo tartanka dhexeeyey. Ingiriisku waxa uu bilaabay inuu heshiisii uu la galo qabaa'ilka waqooyiga Soomaalida si uu u ilaaliyo hilibkii magaalada Berbere uga iman jiray ciidamadiisii ka fadhiya magaalada Cadan oo muhiim u ahayd ganacsiga ula lahaa wadanka India. markii uu arkay damacii reer Yurub ayaa boqorkii Ethiopia ka talinay wakhtigaas Semenlik, waxa waraaqu uu qoray dalalkii awoodda lahaa wakhtigaasi jiray sanadkii 1899kii. warqadaasi waxa uu ku yidhi Ethiopia muddo 14 qarni ah ayaa waxay ahayd jasiirad ku dhex taala dad cawaana. haddii wadamo meel fog ka yimi ay u yimaadeen inay Afrika iyagu qaybsadaan, kuma tala jiro in aan noqdo ruux daawanaya oo aan danka lahayn. sanadku markuu ahaa 1897kii ayay Ethiopia iyo Ingiriisku waxay wada galeen heshiis tusmaynaya sida ay u kala leeyihiin dhulka Soomaalida. hase ahaatee Soomaalidu waxay un ogaatay waxa dhacay 8 iyo 30 sanadood kadib. hase yeeshee haddii aynu ku soo dhowaano qarnigan dhammaaday waxa Soomaalida uu bilaabmay iyada oo la gumaysto. 20kii sanadood ee qarniga ugu horreeyay halgankii ugu weynaa ee ka hor yimid waxa uu ahaa kii daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. 17kii bishii Abriil sanadkii 1903 sagaal sarkaal iyo 198 askari oo kale ayaa Ingiriiska laga dilay. taasu waxay keentay in Ingiriisku uu bedelo istaraatiijiyadiisi. horraantii 1912kii ayuu Ingiriisku ka warheelay in daraawiishtu degtay marinadii ganacsi ee Berbera dhinaca bariga ka soo geli jiray, isaga oo diidan inay joogsadaan isu socodka ganacsi ee Burca iyo Berbera, ayuuna abaabulay u hirgeliyay ciidamadii SCC ee Somali Camel Constabulary, kuwaasoo mar dambena loo bixiyay Somali Camel Corps. ciidamada rukuubleyda waxaa madax looga dhigay dhammaan Rigel Coffield. saraakiisha tababarada bixinayana waxay ahaayeen British. muuqaal codaysan oo la duubay xilligii tababar la siinayay rukuubleyda ayaa lagu sheegay in askarta rukuubleydu ay ahaayeen Soomaali. They have British officers, but their NCOs are Somalis. All are excellent marksmen. And although there are not many camel corps now in existence, they are particularly suited to this type of country. Am I boring you? horraantii bishii Agosto ee sanadkii 1913kii daraawiishtu waxay duulaan ku qaadeen ceelka Burco, halkaas oo ay rabeen inay soo ceshadaan hanti hadyad ah oo daraawiishta laga soo dhacay. dhamma Coffield oo raadinaya fursad dagaal oo daraawiishta isku arkaan ayaa weerarka daraawiishtu ay soo qaaday u arkay meerta xilliya dahabiya.
oo uu ku tabcayn karo abaanduulayaasha iyo dubcada daraawiishta. Koofil wuxuu soo dumay ciidamo lixaad leh oo ay ka dhex muuqdaan ciidamadiisii rukuublayda. Waa berigii 9-kii bishii Agoosto ee sanadkii 1913-kii ayay daraawiishtu dareersadeen xoolihii ay soo qaadeen ee ay ku soo magdhowdeen hantidii laga soo dhacay. Iyaga oo ka warhayeen qabaailka deegaanka iyo Ingiriiskuba ay soo raad raaceen oo ku soo raad joogaan, ayayna daraawiishtu isqaybiyeen oo noqdeen gaar hore iyo heega dambe. Bishii Agoosto sanadkii 1913-kii dagaalka ba'an ee ka dhacay meesha la yidhaahdo Dulmadoobe oo bariga magaalada Burca kaxiga ayaa lagu dilay ninkaasi la oran jiray Richard Coffey. Its commander, Captain Richard Corfield, disobeys orders and leads an attack against the dervishes. Corfield is killed, his forces annihilated. Sayyid Muhammad commemorated the dervish victory with a poem. Sayyid Muhammad Abdullah Hassan, Gabay Deir, Ayu Katiriye, Giri the Corfield. Filow jiitayaan dunida joogayne adiga jidkii lagugu waday jimi alaanede jahanamu la geeyo wada akhiru jahan socday dagaaladii dhex yaalay dowladda Ingiriiska iyo Sayidka iyo daraawiishtiisii. Sayidka waxaa qalcadiisa ugu adag ahayd degmada la yidhaahdo Taleex. Waxaa Ingiriisku deetan halkaas ka saaray markii dayuurada uu ku garaacay. Deetana Sayidka iyo wixii ka haray daraawiishtiisii waxay u gudbeen dhulka Soomaalida ee ka tirsan dalka Itoobiya. Sayidku markii laga adkaaday waxa uu tiri haddaba gabay dheer oo dardaarana oo dadka Soomaalida uu kula hadlayo. ninkii biriirta geeya maalinbay dunidu iisaahe dhaxaan daraawiishta idhi doonta gaaladahe dhaxaan inta hirdadeenna dilay soo dhadhaadegeeye dhaxaan dabkii iyo laharay dunyadu wadaaye dhaxaan dekeeda uu camiray duniyo roge guuldarada ku dhacday halgankiisii waxaa gacan ku lahaa ama kasoo horjeeday dad Soomaaliyeed. Maxay ku diidanayeen? Maxayse doodood ahayd? Abu Jaamac Cumar Ciise oo inoo soo qaada doodii raggii Sayidka iyagu kasoo horjeeday, gaar ahaan raggii kabayaag aha ee murtida ku muujiyey doodooda. Dadka qaarkiis waxay u arkayaan Sayid Maxamed inuu ahaa halyey wadariya oo jihaad galay oo maaragtay muxuu ahayay diinta iyo dalkaba wax u qabtay, magaciisiina haddan weli taagan yahay oo ay weli maanka iyo maskaxda ku hayaan. Dadna waxay la ahayd Ibliis la soo diray oo ummadii ummaddii laayay dadkii oo dhan kow ka dhigay oo aan hore loo arag. Marka afar gabay oo ay ku eedaynayaan Sayidka ayaan halkan ka taataabanayaa. Mid waxaan ka soo qaadnay Hobya, midna waxaan ka soo qaadnay Boosaaso, midna waxaan ka soo qaadnay Berbera, midna waxaan ka soo qaadnay Hawdka Ciidda ee dhulbahantu u dego.
berberaan ugu horeysiina waa cali jaamac haabiil cali jaamac wuxuu yidhi allahayow adduunyada adaa untay keligaaye allahayow albaabada adaa ooda oo furae allahayow aduunba u arxama kii itaal darani allahayow ninkaa ku ankire diiday amarkaada allahayow mid oogada jirka aad insiga moodo allahayow misana aan ahayn awliyana sheegtay allahayow ilaahnimo ninkaan kugu addeecaynin allahayow nin aayadaha iyo diinta ku adeegta allahayow misana aanu odhan siday ahaayeenba allahayow aqoonlaawaha eydi daba joogto allahayow nimaan oday da-iyo habarka oolaynin allahayow umulihii nin dilay ubad jaqsiinaayey allahayow adigu waad og tahay waadna aragtaaye allahayow ha nagu eegin ku ergaannahaye waxaan u dheexanayaa cali maxamuud samantar oo ku noolaa magaalada boosaaso gabay u mariyey sayidkaa u yeeray baa la yidhi wuxuu yidhi inimow xoolaan ku siinayaa nin aad loo tixgeliya ayuu ahaa markaasuu wuxuu yidhi waxba yaan wadaa day ka yidhi odhanin yaabuuye yaa yuhannibaa laga geliyo bariya yaasiine waxba yuu isiin qaalmuhu soo yahoobiyaye yuu fuuna dhaha taladiisu waa yuuxan roob jirin marka waa diyeeye wuxuu yidhi u tegi maayo agtiisana mari maayo nin kaleeto geylan nuur guray nin gabyaaya oo caana oo la ogyahay ayuu ahaa isagoo jooga magaalada hobya ayaa waxaa dhacay dagaal laysku arkay daraawiishtii oo siday waxu laayeen iyo hoogga ay dhigeen ayuu gabay ka mariyey wuxuu yidhi cajab weeye maantana adduun camalkii camal ka joogaaye in wadaadku ceeb hurin hayo oo camalku faarooday iyo inuu cilmi aan laba oqoon curiyay oo keenay iyagaa cilmiga noo haye culamo weydiiya caruur dhalatay oo aan weli guryaha caradna u dhaafin in caloosha laga soo rido oo hadda la cunsiiyo rabbi iyo nagaa la cuskaday ee caado ma ahayne iyagaa cilmiga noo haye culamo weydiiya horta naag caloolloo jilbaha ciidda dhiganaysa inuu caawimaa la arki jiray calaf nin haystaaye caanaha kan naasaha ku yaal canugu yuu nuugin cadkana gooya gaalada cad bay camal wadaagaane rabbi iyo nabaa la cuskaday ee caado ma ahayne iyagaa cilmiga noo haye culamo weydiiya gabadaas ninkaasuna intaas oo calaacala oo uu leeyahay waxaas ayaa daraawiishi samayn jirtay iyo wax ka daran cadbuux oo ugu afkharaaraa raggii gabayga u mariyey oo wuxuu yidhi dariiqii rasuulkii ninkii diirka uga qaada ninkii weligii diintii bannaan daacad ugu sheega dhow kulama soo baxo cilmiye waa la diriraaye doofaaraduu wadan jiruu dila yidhaahdaaye iyaguna markaasay ku didi diidi maayaane bal in meesha lagu doorsan yahay waxuu daliilkiiya duqaydii badnayd ee ku lumay duudsi iyo jeedal dammanaanshaha reer tolkay loogu dawgalay sidii bay u daba roolayaan baallinkii rogaye dooxiyo hadday nala degaan degalka buu hoodle waxaa lagu durdurin ee bahay uma daraadeene sidii dumar dagaal iyo afxumo uma dulqaateene diyaar uma hadlaan wiilashii dawladda ahaaye daaloodka waa wada dhasheen dil iyo haabkiise hadday deris wadaagaan nin kale dacal ma waayeene alla ma iskaga soo durkaan deris ma laayeene gabaygaasna waxa mariyey cali dhuux tobankii may 1983 ayay 13 dhalinyaro ah aas-aaseen SYL iyagoo halgan laba geesood ahaa dagaal hubaysan iyo mid siyaasadeed intaba isku waday muddo 17 sano ah soomaalida iyo talyaaniga xukumayay iyo tii ingiriiska xukumayay waxay isu tageen oo ay midoobeen bishii juulaay 1 sanadkii 1960-kii waqooyiga ayaa 4 maalmood xornimada ku horreeyey maxamed xaaji ibraahim cigaal berigaasi waraysi uu siiyey laanta afhada soomaaliga ee idaacadda b b cda waxa uu cigaal ku yidhi magaalada ku ay ku hadhay baa hawl haysaaye hadalkii waxa weeye guntiisii bisha 1-deeda juulaay 1-deeda inaynu dowlad ahaano si aynu waaladiin soomaaliya isu raaci karno ayuu guntiisi noqday juulaay maalintaa juulaay baynu waaladiin soomaaliya israacayna ilaahay waxay nagula qabtay maalintii calanka la saaray magaalada hargeysa allaha u naxariiste cabdulaahi suldaan timcade isagoo u gabeebya calankii la saaray waxa uu yidhi saaxirkii kala guure sareeyo manusqaamaba an siduu yahay eegno kana siibkana saare
calankan sugaynayeen saangiisaayo seer ma waydo hilaacdayo sagal maanta daruurado sigadiinaga maydhayo saqdhaxaanu ahayne kii soo saara cadcaado samayakii wekaaye xidiga mid la siiyo saaxibkii kala guure sareeyo ma nusqaamo siduu yahay eegno ka nasiibka nasaare saaxiibinta islaamko saaxibkii kala guure sareeyo ma nusqaamo siduu yahay eegno ka nasiibka nasaare. Allahu naxariiste Cabdillaahi Suldaan Tiina Cadde oo ka gabiyey habeenkii calanka la saaray magaalada Hargeysa. Dalka waxaa isla markiiba loo sameeyey dastuur iyo baarlamaan la soo doortay, waxaana madaxweyne loo doortay. Allah u naxariiste madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya yeelato, Aadan Cabdulla Cusmaan, wuxuuna ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee xilka ku soo fula doorasho, isla markaana uga dega si nabadgelyo ah doorasho kale. Xornimadii oo la qaatay siyaasad ahaan waxay ahayd qodob, laakiin dhaqankii iyo gacantii qarsooneed ee gumaysigu waxay ahaayeen qodobo kale oo aan laga xoroobin. Riyadii in Soomaali weyn oo dhan isu timaado laga qabay waxaa shaki geliyey dano gaar ahaaneed iyo xisbiyo fara badan oo shakhsiyaad u daneynayay. Intii siyaasiyiinta iyo xisbiyadu ku mashquulsanaayeen qarashgaraynta iyo kala qoqobidda hantida guud ahaaneed iyo mucaawinooyinka samaynta xisbiyo been ah, rabitaankii shacbiga iyo mirihii xorriyadda Soomaali weyn oo dhan iyo horumarkii waxay noqdeen riyo aan la gaarayn. Doorashadii dhacday bishii maarso 2016 dalka waxaa ka jiray 9 xisbi, 47 ka mid ah ayaa u tartamay 123 kursi oo baarlamaanku ka koobnaa. Xaaladda musuqa iyo wax isdabamarinta kuma ceeb la'ayn xisbiyada waaweyn oo ugu horreeyay xisbigii SYL, waxaana jiray warqadaha codeynta ee ku haray xarumaha codbixinta qaarkood in layska buuxsaday liiska ay ku qoran yihiin dadka codey kara. Waxaa dhacaysay in gadaal looga darsanayay magacyo aan jirin oo codeynaya, ma jirin cid hubinaysa magacyadaas. Natiijadii doorashaduna waxay ugu dambeyntii noqotay in xisbigii SYL helo 73 kursi. Doorashooyinkii dhacay waxaa madaxweyne lagu doortay Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, hase yeeshee booqasho shaqo uu ku aaday gobollada dib uma soo laaban. Taasina waxay keentay in xisbiyadii tirada badnaa isku qabqabsadaan ciddii bedeli lahayd booskiisa. bandhigyada dhigashada soomaalka waa tii 26-kii bishii juun iyo 1-kii juulay ee jeertaga aynu kaga soo warrannay hareerkii xornimada, meertooyinkii, heerarkii iyo salaamadii kala duwanaa ee soomaalidu ka soo martay xornimada iyo qaadashadeeda ilaa aynu ka soo gaadhnay 15-kii oktoobar ee sanadkii 1996. amintii farxasfulaha la ascaadood lagu toogtay madaxweynihii jamhuuriyadda soomaaliya doctor cabdirashiid cali sharmaarke, adeegii hogaamiyaha dalka dabadeed ee xisbigii leegada iyo hogaamiyuhu intiqaaliga ahaa sheekh mukhtaar ba waxay si wadan u laabasheen dowlad xorkeed uu yahay dalka sidoo wasaaxiib sare u yeelan lahaa. abaabulka noocaasna waxaa hareer ordayay mid fure oo qarsoodi ah oo ilaa heer abaabulan oo ay wadeen saraakiishii ciidanka xoogga dalka soomaaliya. xilli dadku ayaa dhex jilay golihii xisbigii SYL ayuu baasaqdii dhexe 21-kii oktoobar 1969 lagu warhelay inqilaab uusan dhihi ku daadan bajudhii horena waxaa ciidanku isku gadaameen laamiyadii mudnaa iyo laamihii wax soo saarka. baraysadkiina waxaa lagu waabaraystay wacaal jadiid ah iyo askar buuxsan oo gardiyaysa. isla subaxdaasna waxaa la ogaaday in talihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Maxamed Siyaad Barre uu ka mid ahaa ama uu lahaa hindisaha iyo maskaxda ka dambeysay inqilaabka ay sameeyeen ciidamada militarigu.
war laga sii daayay radio muqdisho ayaana lagu sheegay in saraakiisha ciidamada dalku ay sameeyeen golo sare oo kacaan oo madax looga dhigay general maxamed siyaad bare weeyooga magaalada muqdisho wuxuu sii say waxay ku dhawaaqay madaxda ciidamada cusub oo ay joogaan in hoggaamiyaha ay joogaan si ay uga badbaadiyaan waa uga badbaadiyaan dalka soomaaliya waxa ay ku tilmaameen masjid maasuqa iyo banaan talibka jaamacadda u baraysay inay fuliyaan dalgi ayaa lagu doodoogay dalka inta u dhaxaysa afarta kalabyano iyo iyo tobanka madaxweyne waxaa kale oo midka ciidamadku ay ku dhawaaqeen inay ka qaban doonaan sidii loo baabi'iyo qabiilnimada waxaana la mamnuucay ejaaro waxka badan inay jiraan ciidamada milatariga ayaa ilaalinaya oo turan dibadda magaalada muqdisho waxaana amar loo siiyey inay baaraan guryaha iyo baabuurka sayidka iyo sayidiyaasha diyaaradka gobolka soomaaliya waa odhan weyn madaxda wasaaradduna waxay joogeen ciidamadii dibadda ee dalka soomaaliya inay wariskajar jeneraal barre si loo sii barto wuxuu khudbadkiisii ugu horreysay jeediyey 23 oktoobar 1996 taas oo uu ku iftiiminayay waxa ciidamada afgembiga sameeyey ujeedadoodu ay tahay iyo waxa ay damacsan yihiin isaga oo ka hadlayay waxyaabaha ay doonayaan milatarigu inay hirgeliyaan oo ay sameeyaanna waxa uu yidhi waxaanu doonaynaa inaanu ku tallaabsanno laalooshka inaan baabi'inno waxaanu doonaynaa inaanu ku tallaabsanno qaraabakiinkii inaan baabi'inno waxaanu doonaynaa inaan ku tallaabsanno qabiilkii xumaa inaanu baabi'inno oo laynaga soo garaayay oo aad nebigu markay rabaan inay nahadleeyaan ay ku tirsan jireen oo doonka dhigan jireen adugu qabiilkeed tahay adugu xaggee ku dhalatay adugu muxuu kaafay tahay ebel waxlaaiso tihiin ebel waxbuu kaa sheegaa maxaa doonsad u tahay inuu idinka kormaru raba inuu idinka hoos maru raba wuxuu ay tihi jireen nimankii gumaysayaalka ahaa oo haatanna masawirkooda faynku nala joogo maskaxdooda iyo caalamooda meel kale ugu dhisaaseeya inaanu baabi'ino oo aanu marka tirtirno meeshii dadka ama aan isku kalsoonayn ama aan iimaan ka lahayn amaba adeegayaalka ajnabiga ah amaba ajnabiga laftiisu ay kasoo geli jireen inaanu awdno oo soomaali weynna ay balbal ku raacdo kuwa waxaas maskiinka ah taabacsanna aanu geed cidlaa ku xirro dad furana ay u muuqdaan kuna codayno waxaanu doonaynaa dhaqaalaha dalka inuu kor u kaco in shacbiga soomaaliyeed caafimaadkiisa iyo qoomiyadiisa inay hore u kacdo waxaanu doonaynaa inaanu dhalinno qoomiyadda la yidhaahdo soomaali la yidhaahdo midnimo la yidhaahdo wax wada qabsi la yidhaahdo wada noolaan inay dhalanto waxaanu doonaynaa inaanu ku beerno dadkanaga inay ceeb tahay xanta iyo miishaaraynta iyo beenta iyo sabidaadda iyo jaajuuska iyo waxa qashinka ah oo akhra iyo adduunba ku foolta waxaanu doonaynaa diinta islaamka oo aynu haysano oo la halleeyey oo loo bandhigay ninkastaaba inuu ku xayaaro inaanu xooga aanu haysano ku gees istaagno oo diintu ay quwi noqoto dacdana ay tahay gundhigii shacbiga soomaaliyeed ay tahay khudbadaasina waxay marabu noqotay doonista dambe ee kacaanku maagan yahay waxayna soo jeedatay qulubta soomaalida waxayna u muuqatay diiradadnimo soomaalida xoojin karta oo waayahaas xukuumadahoodii u jiray ku xaman jiray inay ahaayeen kuwo xatooyo iyo musuqmaasuq u dirooday afar maalmood haddii uu jiray kacaankuna waxaa lasoo bandhigay milafaad uu ku xorreen yahay 13 qodob oo loogu yeeray waraaqii koowaad ee kacaanka bayaankaasina wuxuu fafaale kasii bixiyey siyaasadaha dibadda iyo tan daakhiliga ee majlisul inqilaabku uu damacsan yahay tusaaleen waxa ay sheegeen in la dhammaynayo musuq maasuqa qaraabakiilka qabyaaladda iyo wixii runa horseedi karaa waxayna ku go-saameegeen in la ciribtiri doono aqoondarada dadkana loo iftiimin doono qiimaha dhexal dalka ah ee hidaha iyo dhaqanka soomaalida uu leeyahay isla waayahaasina waxaa la hirgeliyey hay-addii nabadsugidda oo sirta iyo xog ururinta hoose u qaadbasanayd dowladdii kacaanka qodobka ugu weyse ay umihi kore uu ka jibo keeneenba wuxuu ahaa kii ay ku sheegeen in af soomaaliga farsuntan ay u yeeli rabaan milatarigu waxay xirxireen markii ay talada la wareegeen qaar ka mid ah siyaasiyiintii dalka oo uu ka mid ahay aadan cabdulla cusmaan madaxweynihii hore ee soomaaliya iyo saraakiil ciidan oo ay ka mid ahaayeen jenaraal aydiid iyo koroneel cabdulaahi yuusuf lama yaqaano sababihii rasmiga ahaa ee loo xirxiray oo sax ah marka laga reebo wixii ay iyagu sheegteen oo ahaa inay diideen afgembiga ciidanka sarkaal oo darajada ciidan hullaabanaya 14 xoog haye oo rayd ah ayaa maamulaya guud ahaanba dalka
inkastoo xisbiyadii tirabeelka ahaa ee dalka ka jiray dastuurkii iyo golihii baarlamaanka la xayiraysna waxaa dalka lagu magacaabay jamhuuriyadda dimuqraasiga ee Soomaaliya. Xasiiqadii iyo majarida siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa bedelmay, bulshadana waxaa la faray inay iskood u qabsadaan. xaruntii carbinta ciidanka ee xaaladada waxaa waajib laga yeelay ruux kasta oo shaqaale dowladeed yahay inuu rugtaasi ka xaadiro si uu tababar ciidan u qaato. xeerkaasina wuxuu hirgalay xukuumaddii kacaanka oo aan sanad ba jirin, waana takalliftooda la sheegaa in tayada iyo tirada ciidankii Soomaaliya uu noqdo mid deeli jiran la. aan isweydiino sababta keentay inuu dhasho kacaankii milatariga iyo sababihii keenay inay sidaasi yeelaan. qono sababtii maxamed siyaad bare uu dowliyay inuu ku qanciyay cabdillaahi yuusuf inuu inqilaabka uu ka qayb qaato waxay ahayd in maxamed xaaji ibraahim cigaal uu iibiyey dhulkii nfd la odhan jiray heshiiskii ka dhacay caruusha ee kenya iyo soomaaliya berigaa saddex maray. maxamed siyaad bare wuxuu bilaabay inqilaabkii dhaqdhaqaaqiisii, markaana maxamed ibraahim cigaal waa prime minister, cabdirashiidna waa madaxweyne. ka bilowdkeedina waa dhisay galab goor casara waa jamci buu anoo gurigayga jooga, waa january 69 soo gaaray wata reer carabiya qaba gurigaygii yigiina siyaad bare waa major general, waa taliyaha ciidanka. ano markaa gaashaano dhaxaana trainingkaana madax ka ahay gaari uu igu qaadayo xeebta magaalada barigeeda, magaalada muqdisho barigeed u ilaadayo meel batalyan tankisihii deganaa gubaldii baa la yidhahaa meesha, buu igeeyeyo waa isoo celiyo. marka soo noqodkii buu hadalkii ii bilaabay, wuxuu igu yiri waddankan dowladda maanta joogtaa meel xun bay ku wataa. waxaad og tahay oo maxamed ibraahim cigaal wuxuu iibiyey oo kenya ka iibiyey nfd siyaasadda lagu sheegayay ee minor and major problems oo midba qaarba marbaa la xalinaya laleeyahay waxba kale maaha e waxa weeye kenya loo saabaxayay nfd. haddaan dowladdan wax laga qabana haddana ugaadeenya iyo soomaali galbeed bay saabaxayaan, markaa waa inaan waxunqalaab samayno. maxaa siyaad bare anuu igu leeyahay saaq waxaan ku yidhi taliya ciidankaynu hadda gacanta ku hayno aad adigu madaxda noogu tahay ciidan yaroo 21,000 oo nina ciidanka waxaa loo dhisay waxa weeye soomaaliya haddii ay khatar gasho oo dibadda laga soo hujumo inuu daafa. anigu ku talin maayo anqalaabrag badan baan ku diidnay marka oo dhalinyaro ah oo saraakiishii markaa dhalinyarada ugu waaweyneyda xaydiidkii la diri jiray ku jiray, nin maxamed nuur baaraq la oran jiray ku jiray, cabdulqaadir dheelkii in caynaanshaya lala togtaa ku jiray, nin xasan gaamuur la yidhaahdaa ku jiray, nimanba uga badnayn waa raggaygii markaas laftinint kanal iska ahaa. marka laga reebo gabayre oo isaga raacay maxamed siyaad bare marka anqalaabkii kala tanaasulan waa waday. haddii aynu dib u jallecnana heshiiskaasi xukuumadda cigaal wixii ay doonaysay ama heshiiskaasi ay ku gaadhay waxaa b b cdu maxamed ibraahim cigaal ay ka waraysatay isaga oo jooga magaalada kambala caasimada waddanka uganda 16-kii bishii diisembar sanadkii 1976-kii waxaana waraystay weriye markaasi ka tirsanaa b b c da oo la odhan jiray ronald robson. waxaana su-aashiisii ahay waxay uhi mudane guusha aad ku guulaysatay taageero inaad u hesho heshiis dhex mara soomaaliya iyo kenya waxaa si cad loogu ammaanay inay ka mid tahay guulaha siyaasadeed ee ugu waaweyn ee afrika sanadkan ay gaadhay. maxaad ku tilmaami kartaa qaybta idinku adkayd si heshiiskaasi ay u gaadhaan? maxamed xaaji ibraahim cigaal oo su-aashaasi ka jawaabay kagana jawaabayay af ingiriisi iyo af soomaaliba waxa uu yidhi The memorandum of understanding agreed upon at Arusha between Somalia and Kenya provides only for the basis for both countries. memorandum ki Arusha la iskaga afgartay Kenya iyo Soomaaliya iskaga afgartay wuxuuna ahaa asaaski ama google dhigi oo u google dhigaha wada hadalkii labada wadan iyo Zambia oo u garsoori ay ku ballameen inay nabad iyo wadahadal arrinka wixii khilaafaadahi dhex yiilay inay ku dhammaystaan. waxaa doonayaan inaan aad u caddeeyo xoogaha ka yaraa iyo yaraaha khilaafaadaha mooyaane arrinkii jawharada ahaa ee la isku hayay weli shaqadiisii lama bilaabin. idaaraddii saddexda waddan ka koobnayd ee la doonayay in la qabtana waxaan jeclayaa maanta inaan idiin sheego in maantadan dhismaheediina la ysku afgartay arrimadii ay ku shaqayn lahayd iyo waxay ku shaqayn lahayd maanta la dhameeyey oo la dhameeyey. marka waxaan filayaa in haddadan haddaba imika shaqadii arrinkaas la gudageliya wuxuu noogu adkaama anagu haddaan reer soomaaliya nahay waxay ahayd inaanu ka raarido ama ka qancinno Jomo Kenyatta inaanu arrinka inaga dhab yahay oo aan nabad wixii mashaakil inaga dhexeeyaan inaanu nabad lagu kala garbaxo inaanu doonaynay taana waxay ila tahay inaanu ka raardocodnay shaqadii waa arrinka la bilaabay. Is there now complete accord in your parliament
and in the Somali Youth League on the need to have friendship with your neighbors. Wiliya Ronald Robson waxa kale toosid aad maqlaysay inuu ciqaal weydiiyay in baarlamaanka Soomaalida iyo xisbiga SYL oo talada hayay ay si buuxda isugu raacsan yihiin in saaxiibtinimo la la yeesho deriska. Allahu naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim ciqaal la waxa berigaas isagoo arrintaasi ka jawaabaya oo markaasina haddana af Soomaali isla markiiba ku tarjumaya uu yidhi: The Somali National Assembly and the SYL Party are in complete accord with the policies of the government in connection with our relations with our neighbors. Baarlamaanka Soomaaliyeed iyo xisbiga wadanka maanta xukunkiisa gacanta ku haya aqlabiyadda lihi SYL labaduba waxay maanta dawladdu siyaasadda ay ku shaqeynayso ee dadkan jiiraanka ay ku saabsan labaduba qaalibay naga yihiin waana nagu barbartaagayeen. Waxaana taa cadaysay maalintii dhaweyd mooshinkii baarlamaanka laga baaskareeyay ee aqlabiyad weyn ee la isku raacay in lagu aayido dawladdu waxa ay qabatay. What is the attitude of the people of Somalia? Waa maxay aragtida ay dadka Soomaaliyeed ka qabaan arrintaasi ayuu wariyuhu weydiiyey waxana uu kaga jawaabay. Somalia having a working democracy, the attitude of the Somali people is reflected by their elected representatives in parliament. Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxa weeye dad dimuqraadiyad ku dhaqma oo dhaqankooda iyo noloshooduba ay ku xiran ay tahay. Marka raqabada shacabiga Soomaaliyeed waxay tahay waxa had iyo jeer muraayad waa ay ka muuqataa dadka ay doorteen ee baarlamaanka ku jira kolba waxay baarlamaanka tacyiid ama maxay hayday diidmo waxay kolba ka cadeeyeen halkaas raqabada shacabiga Soomaaliyeedna ay la socotaa. Marka baarlamaanka maanta dhaweyd tacyiidii uu dawladdiisa siiyey waxay ahayd tacyiid shacabiga Soomaaliyeed ka socota, laakiin tacyiida waxayna lagu siiyey waxay ahayd oo si cad weliba loo cadeeyey oo lagu siiyey waxay ahayd wanaagga iyo walaalnimada aanu doonayno in mid nalala garaysay nalala aqoonsan yahay oo dadka aanu ka doonaynaay maanta jaarkeenii iyaguna intooda ay gacanta soo fidinayaan oo ay walaalnimada iyo wanaagga kuwii nagula dhibgelay inana doonaya inay yihiin ayay ahayd inanu siiyey. Intii marka dowladdeydani ay xukunka qabatay waxaanu aad iyo aad intii kaitaalka ayaanu isaga dhowray inaan naga soo baxaan hadallo loo tarjuman karo inaanu nahay dad dal aanay lahayn oo ku duulaana inay naga soo baxaan. Waxaasaan la isdiidsin karin sababta ay calaaqaadka labada wadan ku xumaadeen waxay ahayd tacyiidda dowladda Soomaaliyeed had iyo jeer ay idsan tahay dadkaas reer LFD raqabadooda ah inay helaan xaqa tagrir masiir inay helaan. Waxaa marka anaga iyo diiladeedu maanta tahay guddida saddexda qolo ka dhistan ee maanta la dhisay inay u guntato arrinkaas oo ay iyadu noqoto tii lagu gaaro sidii loogu heli lahaa xal dadkoo dhan raali geliya oo lagu gaaro maxay ahayd heshiis wanaagsan laga gaaro arrinka sidii mudaharaadkii ka soo baxday caruusha ka soo baxday ay ku qoray. Kowdii May 1977-kiina golihii sare ee kacaanku waxay shaaca ka qaadeen inay qaramayeen warshadihii, wakaaladihii, bangiyadii iyo dugsiyadii sida gaarka ah loo lahaa ee Soomaalida iyo ajnabiguba ay ka hirgeliyeen geyiga Soomaaliya. Dhammaantoodna waxaa la hoos geeyey xeerar iyo wasaarado loo unkay shaqooyinkii ay hayeen, waxayna dowladdu ka ballan qaaday in hantidoodii loo celin doono dadkii iskood iyagu mashaariic ahaa u yagleeshay. Warshadihii uu kacaanku xilligaasi qarameeyey ee lagu baraaray waxaa ka mid ahaa warshadii sokorta Jowhar, taas oo bilan yar kadib dabooshay baahii sokoreed ee dalka Soomaaliya. sida saaxo ruuxiyan iyo maadiyan bal loo dhaadi karo xawlada uu weheliyo ayuu kacaanku u habeeyey laamihii wax soo saarka isaga oo bineeya warshado hor leh oo ay ka mid ahaayeen warshadii sonkorta ee Mareerey, tii burka iyo baastada, warshadii daawada, tii sifaynta batroolka, warshadii tiraaqa iyo sigaarka,
tii labanka ee afqooye warshadii kartoomada iyo balaastikada tii hubka iyo rasaasta warshadii galleyda tii hargaha iyo saamaha warshadii khudradda iyo toob tii birta ee xamar warshadii caanaha tii kaleeta ee badarka warshadii saliidda tii habka cusub ee xamar waxaa intaas dheera warshadihii gacanka hortoos jiray oo dib habeen iyo casriyeyn lagu sameeyey waxaan fadhiyay ballaaran iyana loo geystay deganaha magaalooyinka barbara kismaayo magdisho iyo boosaaso dhinaca wadooyinkana waxaa la dhisaaray laamiyo iyo wadooyin isku xidha inta badan gobollada dalka soomaaliya si loo xoojiyo caasimada muqdisho iyo bilixdeedana waxaa la gogoleyshanaya 20 laami oo teer iyo cagidan lagu dul mushaaxo labaatankii Janaayo 1937-kii waxay ahayd maalin weyn oo Soomaalida baal dahab ah uga qoran waa maalin aan warigeed xusuusteeda ka tirtirmi doonin qof kasta waa maalintii la hirgeliyey qorista farta Soomaaliga gacanku wuxuu meel mariyey mashruucii ahaa oo la hirgelinta farta Soomaaliga iyo horumarinta reer miyiga kumayaal isugu jiray macallimiin iyo arday ayaa loo diray berin kasta oo udub aqal Soomaaliyeed ka mudan yahay waxaana bulshada Soomaaliyeed loogu baaqay haddaad taqaan bar haddaadan aqoonin baro 22-kii Janaayo 1937-kii waxay ahayd maalin weyn oo Soomaalida baal dahab ah uga qoran waa maalin aan warigeed xusuusteeda ka tirtirmi doonin qof kasta waa maalintii la hirgeliyey qorista farta Soomaaliga gacanku wuxuu meel mariyey mashruucii ahaa oo la hirgelinta farta Soomaaliga iyo horumarinta reer miyiga kumayaal isugu jiray macallimiin iyo arday ayaa loo diray berin kasta oo udub aqal Soomaaliyeed ka mudan yahay waxaana bulshada Soomaaliyeed loogu baaqay haddaad taqaan bar haddaadan aqoonin baro raadiyo dhanka raadiyo Muqdisho ayaa laga baahiyay guubaabo la xiriirtay waxtarka qorista farta uu u leedahay horumarka dalka misanahay ee tan maanta aan furayna jaamacadda tan dhismadeeda oo ka koobanta nooc kasta oo waxbarasho intooda badan inay ahaan doonto mid dhalinta Soomaaliye ay kaga baxdo jahalada qodada dheer anoo aaminsanahay si badsan doonaan in waxyaalaha ka maqan ama xubnaha ka maqnaan karaba oo aan leeyahay weli inaga nafteenu haddaynu abuuranno mooyi inaynu ku shaqaysan lahayn iyo in kaleeto maradba ay ahayd ujeeddo badan inaanu kala ahayn mar inaanu culimo kaga soo saarno halkan oo aanu wax ku barno aqoon ay ka helaan say berri u ahantaan ummadooda ابو بكر
maalu suwan ayay ku muujisay sida ay u faraxsan yihiin inay arkaan afkii hooyo oo la dhigay tusaaleen abdalla faaga tarawil waxa uu yee 22 amustiyo shaqal irmaaneya amraniyad ilmaamiyey gudbi aado iyo joogade isku dare xiliyey falka beerayadaydi ah abiyan yaa dan magacyada ku arkay joorarka mar hadii afka igu noqoray aabo iyo hooyo mar hadan ama hasigi ka baxay lagu agoontoobay abaal waxa la nimankii fartaa soo abaaburay amirnimo siniya garab jirtay nagu abuureene afafka qalaab iyo maxaa eragta ii diiday anaa macalin oo rababuuye dad loo furay iskuulaade waxay diyaarisay dul beereedkii dadkaasi tacban lahaayeen iyada oo ka kala diyaarisay mashruucyada kala ah mashruuca waraabka Balcad mashruuca waraabka Murdile mashruuca waraabka Mugambo iyo beerta wakaaladda horumarinta beeraha EDC dadka loo jihayay waxay muujiyeen firfircooni dheeraad ah taasoo keentay in ay guulo ka soo hoyaan dhinaca wax soo saarka beeraha siyaasadeena dibadda dawladda ka caanka hadii ay weerarada waxay xiriir mudan la yeelatay ittihaadkii Soomaaliya kuwaas oo mashruuc badan ka taageeray Soomaaliya oo ku tilay goob istaraatiiji ah caalamka quwadii ka jiray oo dhan militarygu waxay isku dayeen inay siyaasadda Soomaaliya ku saleeyaan mid dhexdhexaad ah waxayna xiriir la sameysteen awoodii waaweynaa oo dhan Ruushku wuxuu siinayay hub la talin iyo tabarid ciidan Shiinuhu wuxuu bixinayay lacag cadaan ah wuxuu keenay shaqaale wuxuuna waday ismo kala duwanaa oo nooc kasta leh sida wadooyin iyo warshado Mareykanku wuxuu ka taageeray Soomaaliya dhinacyo kale oo aan waaweynayn militarygu wuxuu kordhiyeen wax soo saarkii dalka oo halkii uu markii hore ku koobnaa xoolaha nool oo loo dhoofiyo Carabta iyo muuska oo ku xiran dawladdii gumeysiga ee Talyaaniga wax soo saarkii wuxuu soo kordhiyay dhinaca warshadaha iyo qaybo dalxiis oo ay hirgeliyeen sida hoteelo iyo meelo lagu xanaaneeyo durjoogta Hukunkii militariga bilowgii hore tilaab kasta oo ay qaadaan waxay ahayd mid taageeraysay horusocodka Soomaaliya Qaaradda Afrikada wuxuu galaynaysaa inay ka caanku noqday guurta geeska Afrika si weyn looga qadariyo 23 wasiir dibadeed oo Muqdisho ku shireeyay iyadoo Soomaaliya loo xil saaray inay xaliso isla markaasna maareeyso khilaaf dhexii labada dowladood ee Uganda iyo Tanzania taas oo Soomaaliya ku soo dhameysay heshiis ayaa sidoo kale General Idi Amin hoggaamiyaha wadanka Uganda iyo General Jacfar Robere madaxweynaha wadanka Suudaan ay Muqdisho ku walaalaysay Zimbabwe, Mozambique, Koonfur Afrika, Djibouti iyo Angola waxay ku saaciday isticmaar istiqlaal inta ay uga talaabaan deedna inay xurriyadooda ku taaban. Qoomadii militariga ahayd ee uu hoggaaminayay General Maxamed Siyaad Barre gafkii ugu weynaa ee ka dhacay wuxuu ahaa markii kacaanku soo saaray sharciga xeerka qoyska 19 January 1977 wuxuu kacaanku soo saaray sharciga xeerka qoyska oo sheegaya sinaanta ragga iyo dumarka kaas oo si toos ah u hor imaanayay qaar ka mid ah aayadaha Qur'aanka Kariimka ah waxaana meel fagaare ah ka shaaciyay General Maxamed Siyaad Barre waxaana hadaladiisii ka mid ahaa waxaan idin sheegayaa in maanta
u gaaray glaasare kacaanka inuu idin sheego in gabadha iyo wiilka soomaalida isku xaq yihiin, in dhaxalka ay isaga xaq yihiin. Waxaa jiri jirtay haddii nin dhinto oo gabar keliya ka tago, haaweeyaha waxba ugu jirin xooleheeda inay boobaan. Haddii taa ku dhacdo, gabadha xoolihii abeeda ay korigeed leedahay ee wax kale ayay ka qaadayn. Markaas balada aynu taana ku qotomino hore u dhiga ummadda loo yaqaano haweenka adduunka, dad aynu inagu rukunkii ugu horreyna saas ku xabaalno. Waxaan rajaynaynaa kuwa weli dambeeya oo maskaxda ay ka hadlaysan tahay inayna soo raaxaan, oo dadka xaqa dadka aadaniga xaqiisa inay simaanin, rag iyo dumarba inay simaanbaan ka rajaynaynaa. Haddaan hore usoo kaco, weliba haweenka iyo ragga furud iyo rubuc maxaa keenay? Waa fududa waxa keenay. Gabdhaha markay dhashaan waa la xalaali jiray. Wuxuu nin gabadooda ahaa ee waaga xaarkaasi ku fakeri jiray muxuu ahaa intay xeeb ku keenahayd xadibasa caqligooda iyo rusaasa ku socon jiray. Diinta islaamku wuxuu ku dhisnaa inuu xoreeyo ummadda oo u xoreeyo tilaabo tilaabo ama midkii xoreysmi kara, markaasba in tartiib tartiib loo xoreeyo, maalinba xayad la soo dejiyo, maalinba tilaabo la qaado. Ilaa muxuu ahaa saad u garanaysaan qur-aanka aad ka helaysaan boqolkiiba konton wada nasakhan oo ay nasakheen ama baabaasheen ayada kadib ka soo degay markii dadkii fikradiisii iyo gaalkiisii siyaasiga ahaa iyo aqoonsigii aadaminimadu oo hore u kacay. Waxaa rajaynayaa inay dalabqoladiina hor fadhidaa iyo soomaalida kaleto iga maqli doontaa baalkan ee mikrofonka haddaan hortaagnahay ama raadiyo iga maqli doontaa inay wax magaradka cilmiyaraha qur-aanka dulleeyaha muxuu ahaa islaanka xalleeyaha inay saas u sheegaanin. Waa gar in aad ila yaabtaan, waa gar maxaa waay, waa laydinku shubay weligiina laydinkama shubin ana haddaan idinku shubay. Wallaahi anaa idin fiixan iyo billaah, waa kitaab kaamila, wallaahi nasiixana idina waxay idinku shubeen. Waa beento qaraaba idinlama lahayn, dashiina dan kama lahayn, waddankiina dan kama lahayn, sharafkiina dan kama lahayn, ummadnimadiina dan kama lahayn, inaad xifataan iyo xoroodmidna iyagu muraad kama lahayn. Dantooday wataan waxay ruuxooda weligood inaytoodayna ku daafacan, laakiin diyaar baanu ahay taanada inaan daafacno naftiisagaba naf kala makalkaalo. Markaan anagu teenna hananno ayaynu dadkala wax tari karnaa. Marka hadalkaas ujeedaydu waxa weeye war mukhasibnimo waqtigeed gudubi. waxaynu dhignay Soomaaliya 75 iyo 78 maanta wax qori kara. Marka istiqraar baa weligana ahaanaynaa. Roog salad iyo muxuu ahaa guleed bin culeyd oo laba taajira weli waxooda daafacaya, miyaa anagu xaliil u ahanayna oo beenta adigaan baan dhigayna? Oo marka waxa la wixii aynu wax ku qabsan karno oo ama fikradda ama farsamaha miyaa laynaga seexinaya? Saa lama yeelayna qof gaajaysan 10 maalmood qabay yaro diinka yaqaan hadday naagtay dabaday rabanaysa, maxaa waxay noloshu waa xal inay nolaa. Si kastaba ha noqotee, maadaama siyaad bari xilligaasi haystay wax kasta, waxa keliya oo ka maqnaa ee uu ku fikirayay waxay ahayd inuu soomaalida Itoobiya haysato iyo tan Kenya ku soo biiriyo soomaalida qeybaheeda kale, wuxuuna si qarsoodi ah u tababaray jabhadii WSLF ee ka jirtay Itoobiya, hubna siiyey tababarna u fidiyey. Jabhadii WSLF ee dagaalanka Itoobiya awga loo aasaasay waxay horey usii gashay gudaha Ogaadeenaya, taasina waxay Itoobiya ku eedaysay Soomaaliya oo ay ku sheegtay in ciidanka Soomaalidu ay shaati jabhadeed soo hullaabteen. Wadamada hanti wanaaga waxay Soomaaliya isku dayeen inay ku maslixaan Itoobiya inaysan wax dagaala ku qaadin. Bishii May 77-kii waxaa magaalada Muqdisho yimid madaxweynihii waddanka Cuba Fidel Castro, kii oo Soomaalidu caleemo qoyan ku soo dhaweysay. Khudbad uu jeediyey intii uu ku sugaa magaalada Muqdishona waxa uu ku sheegay in dhulkaasi uu ka mid yahay Itoobiya oo sinaba uusan uga go'i karin. Wuxuuna sheegay in dantu ay ku jirto labada dowladood oo xiriir wanaag yeesha. jabadii WSLF iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyana waxay sii daaimeen dibadsoodii ilaa ayna ka gaareen gabay oo saliga ugu weyn ciidamada Itoobiyaanku ay ku lahaayeen.
دقيقة كيتو بيه وصوماليا دحمر وحا وها اوون نقضة كنكيليا ودمادي غير قلبلاتك يكون بريق اليوروب اما ناتو يواشو يسكو رعان اللاباتن كون كوبانا ايا كدين عدقال لما يعيبه يتو بيه وحا نقبتو كاها كومانان كلا او روشيانا او چنر اللاباي كمديهين بشي فبر وريه تدباتن يسيدي ديان صوماليا وحا ويلف نقال عينينا كسوقا لي عيدن جاريا بغلكم كوا سوقا كمديهبا ايهين اذا مدى الدلائلها كوبودا. The Soviet Union began shipping in weapons and troops to fight in Ethiopia. The troops were Cuban. Jimmy Carter, he said, we were the Somalian one who did the hope I told you about the Galaman. I thought that Somalia should not be permitted to succeed in trying to take Ethiopian territory, and I refused to give the Somali government any weapons. Waxa ila noqotay in Soomaaliya aan lagu ogolaanin in ay ku guuleysato doonisteeda in ay qabsato dhul Ethiopia ay leedahay. Waxaan markaasi diiday in dawladda Soomaalida aan siiyo waxba. Hawshanka iyo itixaad fiis oo fiyootina waxay u muujisteen kalgacalka dheeriga ah ee Itoobiyaanka ay u qabaan. It was the only operation we conducted in full agreement with the Soviets. No such cooperation took place. Fidel Castro waxa uu yiri waxa uu hawlgalkaasi military ee aan wada galay aha ka keliya ee anaga oo si buuxda isugu waafaqsan aan wada galay dalkii midowga Soviet-ka loo oran jiray. Ma jirin wax iskaashi oo sidaas oo kala oo na dhexmaray anaga iyo midowga Soviet-ka oo ka dhacay xataa marka la eego wadamada la yiraahdo Latin America. The Cuban troops in Ethiopia played a very important role. Waxa uu yiri ciidamada kuubaanku door aad muhiim u ah ayaa dagaalka ay ka ciyaareen. Itoobiyaanku keligood may samayn kareen maamulka dagaal ee lagu burburiyay ciidamadii Soomaalida muddo sidaasi u kooban, xataa gacanta aanu siinaynay haddii lagu daro markaasi. Annagu military ahaan waxaanu dhexdayada ka fikirnay in aanu qabsano Soomaaliya, laakiin dowladda midooda Soviet sax ayay ku ahayd inaanay taano fasaxin. Su'aasha la isweydiin karaa waxa weeye, maxaa markii dambe bedelay xidhiirkii wanaagsanaa u dhexeeyay dalkii la oran jiray midooda Soviet iyo Soomaaliya? General Maxamed Cali Samatar oo arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi, laba quwado waaweyn baa jiray, labadii quwado waaweyna mid ayagay la safatay oo Ruushkii ayagu la saftay. Maxaa dhacay Ruushka markii dagaalka muddo socday? Ruushka wuxuu ciraaqaad xoog la yeeshay Itoobiya, wuxuu degay Itoobiya, wuu xisaabtamay Ruushka. Itoobiya iyo Soomaaliya isbarbardhigay, wuxuuna doortay Itoobiya sababa badan awdow. Waa mare Itoobiya dad ahaan way ka badan tahay Soomaaliya, dal ahaanna way ka weyn tahay Soomaaliya. Marka xigaa waxaa weeye Soomaali shuuciyad ma noqonayso, waa geli kari. Itoobiyase waa gashay shuuciyaddii, waa qaadatay Mengistu iyo raggiisii, waxay yidhaaheen way caddaysteen shuuciyan inay yihiin, dabadeedna waxay goosteen mabda'iyan halkaas inay u leexdaan ka dhigtaan saaxiibba runa. Soomaalidana saaxiib ku meel gaar u ahaa in markaa ay ka tagaan. Sababta way iska caddahay waxaa weeye annaga markaa waxaan u muuqanayn dad weerarayo dad kale dalkiisa, marka cidina diyaar uma aha inay gacan ku siiso cid wax weerarayso. Itoobiyana dad isdaafacayo oo lasoo weeraray, marka waa la daafacayo, waa gacan baa la siiyey. 13-kii November ee sanadkii 1977-kii kulan degdeg ah oo 20 saacadood soconayay, golaha dhexe ee xisbiga hadhowaaga kacaanka Soomaaliyeed uu yeeshay ayaa xiriirka loogu jaray itixaadkii Soofiyeeti. Habeenkii go'aankaasi golaha dhexe ee xisbiga uu gaaray waxaa radioga magaalada Muqdisho ka sheegay wasiirkii warfaafinta ee waqtigaasi Cabdiqaasim Salaad Xasan. Markii la ogaaday ciidamada kuubaanka ah iyo isbahaysiga Soviet-ku hogaaminayo iyo hubka xadaafka ah oo lagu soo qoqoonayo Itoobiya, golaha dhexe ee xisbigu soo saaray go'aanka qodobadiisu yihiin kuwan soo socda. 1. Laga bilaabo taariikhda go'aankan, waxaa buray lana joojiyey ku dhaqanka
qodobadiis heshiiskii saaxiibtinimada iyo iskaashiga oo dhex maray jamhuuriyadda dimuqraadiga soomaaliyeed iyo dowladda midowda soviyeti sanadkii 1974. Labo, laga bilaabo taariikhda go-aankan waxaa la joojiyey dhammaan wixii tashiilaad ahaa oo badda, cirka iyo dhulkaba lahaa oo soomaaliya u fidin jirtay ciidamada qalabka sida ee midowda soviyeetiga. Saddex, kubarada ciidamada iyo tan rayidka ah oo dalka midowda soviyeeti ka joogta soomaaliya waxay kaga baxayaan dalka muddo 7 maalmood ku siman. Afar, dowladda jamhuuriyadda dimuqraadiga soomaaliya waxay warsatay tan midowda soviyeeti inay yareyso diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha safaaraddeeda iyo laamaheeda ka jooga soomaaliya, lana gaarsiiyo tiradooda mid u dhiganta tan kuwa soomaalida ah ee jooga soviyeetka. Shan, golaha dhexe markuu arkay faragelinta dowladda Kuuba oo u soo dirtay gobolka geeska Afrika in ka badan 15,000 oo ciidamadeeda ah oo lagu taageeray xukunka Ethiopia, wuxuu go'aamiyey in loo jaro dalka Kuuba xiriirkii diblomaasiga ahaa oo ay la lahayd jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya. Lix, goluhu wuxuu amray inay dalka uga baxaan muddo 48 saacadood dhammaan diblomaasiyiinta, shaqaalaha iyo khubarada Kuuba. Si kastaba waxay soofiyeedkii dhabar jebiyeen ciidankii Soomaalida, waxayna taasi keentay in Siyaad Barre amro inay dalka Soomaaliya isaga baxaan muddo 48 saacadood gudahood ah, balse Soomaaliya oo markaan saaxiib beeshay kuna soo dhacday meel codla ah oo aysan jirin quwad weyn oo taageeraysa iyo dagaal ku furan, waxay taasi keentay inay martaan qasnadihii dowladda. Taasi waxay keentay dhibaato weyn. Waxaa kala burburay ciidankii dalka, waxaa abuurmay jabhado ka xanaajiyey Siyaad Barre oo ay hogaaminayeen dad aysan isjeclayn isaga. Kooligaa markaan u tagnay Mangistu waxaa la madaxweynow waxaan nahay dad qowl leh, anaguna waxaana qowl leh, kama baxna qowlka iyaga. Waa waxba iska bedelay maa buu yidhi. Waxaa la halgankayagii aad ballan u qaaday waxba iska bedelay maa buu yidhi. Irwoogtiin halgankiina waanu taageersanay, faan buu noola dhaqaaqay xoga dhaqaale ah. Lacag markaa 300,000 oo bir na wuu noo ogolaaday, wuxoogay shidaalana wuu noo ogolaaday. Wax yagii baanu qaadanay, wixii kale ursan kara waa ursanay. Marka de sidiba horta sida lagu gala ee noqotay farsamada lagu gala saasay ahay. Kaasi waxaa ahaa Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo oo ahaa gudoomiyihii SNMT. Mahama aan weli ilaawin nomasu jeedi waa Mangiste. Haa, wuxuu na yiri anigu hadda Itoobiyaan nahay, waxaan ku maamaara shabeel dabada lama qabto, haddaa qabatana laba sii daayin suuqa ku cunay. Marka hadaanu waxaan leenahay maamaraas iyo dhaqankaasi ogaadi baa dhihi kartaa dad loogu kala runta isticmaalka hogaamisoo dhabayaalka tustaa wuxuu jiraa ninaama dhiigga dadkooda meelaha lacaga kaga soo urursada ama shacabnimayaan dabaykaa jira meelaha ku khiyaano dalabbeed iyo daqashin u sheega ka soo urursada kuwaalkaa dal ku leh ama horay soolaaga dabiicada haddaba ay dhihi karto inay u arkaayaan maslaxadooda ugu jira Soomaaliya in la googooyo ama la hadlayo. Kuwaasoo waxaan karaynaa kulligood waxay ku jiraan baan iyo hadoofay ganaaxiisa waxay ku guuleysteen inay jubiyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, kumase aysan guuleysan inay buuxiyaan booskii gacanka ugu banaayay, waxayse ay hormuud u noqdeen ba dagaalo ahliya iyo khilaaf siyaasadeed. Madaxweynihii gacanka jeneraal Jaale Maxamed Siyaad Barre Cabdalla Yuusufna waxa uu marti u noqday Nigeria, halkaas oo uu ku geeriyooday 2002 ee 1995. Qalqaalada kale ee hadda aan kala waxay ma tacalisan jirnay inaan jucaa waxaan anagu la bidiraynaa waa Maxamed Siyaad iyo wixii fikradiisa ku shaqeynaya. Mabda aniguna ma ahan hadii ay duulo nahay awood raadis ee wax way badbaado taladana waxaanu doonaynaa inaanu hor dhigno wada mucaaradkii halkanka hubaysa iyo inta kale ee xaq u leh inay Soomaaliya ka taliso una taliso inay shiris ugu timaado oo ay ka wada tashato ayaheeda. Anaga mabda'an ku shaqeynayna waa ka garahaan qabsan ka tanaasula hawlahan kale oo aan sheegaysaan xabadta baanu ku aamusinaynaa waana ka taqaabusinaynaa.
waxaad ogtihiin waddanka kan 20 sano ayaa waxaa xukumaayey nin dictator ah oo ummadda soomaaliyeed dhaqaalihii waddanka u adeegsaday inuu u kala qaybiyo qabiil, yacni kalana durjiyey ummadda soomaaliyeed markuu tegana ay ku dhaceen khiyaanadiisii oo maantana ay u qaybsantay soomaalida laba gruub oo ah gruub u dagaalamaya dimuqraasiyad iyo gruub u dagaalamaya inay dib ugu soo celiyaan xukun askari waddanka. walaayaal, haddaan nahay ururada caqo biriirka ah waxaanu soo halgannay oo aanu la dagaalannay fayskiidii iyo cabka maxamed siyaad hogaaminahayay iyo xuruufadiisii inaan helno cadaalad. khalaa'ilka iyo dadkii soomaalidu meel ilaa bay ku dhumanayaan, waxay ku dhumanayaan midii uu jabhadsito oo ay acdaadu ay wataan wey raxdina iyo gagama jirto waaqica dalkeenna iyo dadkeenna ka jira inaan si run u cabiro anoo aan hala yaraatay ka fekeray waxa ka rartimi doono waxa ka rartimi doona shaqo kubali jirta waxaan ahaan jiray waxaan ahaan jiray goormaad ahaan jiray hadda maxaa ta hadda maxaa ta waman yatawallahu minkum fainnahu minhum. wax islaamka iyo iyaga isugu jira oo baabah ma jiro, boqol jeer hadday ku dhawaaqaan islaam wax isugu jira maba jiraan. wa min annaasi man yaquulu aamannaa billaahi wabilyowmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin laakiin uurka mu'miniinka. haddana dadka noocaasa asal bay muslim ahaan jireen ama magacooda waxaa la yidhahdaa maxamed, cabdullaahi, cumar, cali, yuusuf umadiiba yaaban, xataa gaaladiiba yaaban, dadkii caamada ahaa caamadii caadiga ahayd ayaa yaaban. dan gaar ahaaneed oo dar ilaahay ah ayaa soo baxday, maana waxaa wey qofkii asagaa raba xagga shalaygu la aadayaa, xagga ilaahaybuu la aadayaa, xagga diintuu la aadayaa, xagga shalaygu la aadaya. daa yarta maskaxdii waxaad mooddaa wixii ilaahay u sameeyey, waxaad mooddaa inta laga bixiyey wax kale lagu rakibay, wuxuu ku soo gelayaa isagooba ma waalan yahay, waalid ma ogola, culimo waaweyn ma ogola, ummadda xaggeeda ma ogola. intaanoo kale wuxuu diyaar u yahay inuu isku qarxiyo masjidkaasi ummaddaa tukatay oo muslimiinta ah, wuxuu ka raadinayaa isaguna inuu qarxo jannada saa ku galo intaasa qarxiyo. dhallinyarada yaan been lagu daldalay, dhallinyarada yaan taariikhda si qalada loogu sheegay, war waaqica iyo taariikhda si fiican u akhriya. wadaad keligiis meel iska ordaya ma jiro oo aan ummad wadan ma jiro, ma jiro. afar walaal oo xerah oo meel joogta ma jirto adduunka ka shaqaysa. daa'ifada ictisaam la leeyahay in badan baan carabkeenna ka dhownay khaasatan, laakiin ma keenayso ilaahay diintiisa markay dhaawacaan. daa'ifadaasi waxay gelisay dhallinyarada muslimiinta ah jihaad bay gelisay. maalinka itixaad baa loo yaqaanay, wiilashii yaryaraa ay gacanta ku qabteen baan ahay. baa laga sheegay baa liyay caruur badan dhashay wiilal ah ayaa wiilashii sidii la rabay noqon waaye. markaasay tidhi baa la yidhi tib dhalay oo mooye dhalay oo sii muuqdo dhalay oo soo muuqdo dhalay oo madalooti dhalay gablan wiilo lagu falay. dhawaad soomaaliyeed u tahay daraja ciidamadaad u tahay daryeel maantidaad u tahay daryeel maantidaad u tahay dowladnimo jir.
دولة دي المجير دولة دي المجير دولة دي المجير دولة دي المجير